الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الكيمة ملكة الدولية على كجوكتان ومركة لأي برنامج شديد ناتك لسعتين أورو تي في روح كستم مرتبط دي مقام كيسا أيانو كو سلامينا وبرنامج كيني التبالها الدونكا وننت بضان كفا بنو أرماها جيسك أفريقا قارة هان سياسة دا إلقالها إيا لغنكا تبالها الدونكا ما أنتو عن كسوق عدم دوننا حبينا نوما عدرني إزجويسك سياسة دا صوماليا صوماليا أو تاغن إزجويس سياسة دا lana filayo in ay dhanka wanaagsan u dhici doonto ama uu gaariga abaari doono xagga wanaag u jiro barnaamijkeena wuxuu isugu jir doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo bulshadu ay u jeel qabaan ogaanteeda waxaa marti ah oo barnaamijka maanta kala qayb gali doona xasan yuusuf wal oo aan shaashada ku cusbeyn oo ah cilmi baare madax bannaan sidoo kale waxaa barnaamijka marti maanta noogu ah maxamed yuusuf xasan oo ah musharax u tartami doona dhowaan dowladda federaalka soomaaliya iqaarta waa in soo dhaweynaya وهاجاك إن برنامج كنا إزجوز كسياسة دا نحنكو باقيش دونا أخيرا دورة مانتا إن شاء الله أنا مركوت كسر من دونا مدونا حسن إن حسن إن سومالي وحي تاجن تاي إزجوز يعني أم مغضة أبلا دارن من دورة إزجوز كسي وحن أركرينا نك سياسة دا مركل لقيا يجو جدك قارو حي درس يعني سومالي يعني ربه يعني وانا عجاه صارتي إن عكلا وحد شرو arrimo taliid ku ah oo ay wadaan shakhsiyaad gooni ah ama xisbiya gooni ah arrintaasi maxaad inoogu sheegi karaysaa soo dhawow Faisal waa maasan tahay mar kale aad baan kaaga mahadcelinaya adiga iyo bahda Aero TV sida aad sheegtay Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad kala guura dabcan waxaa soo dhow doorasho oo fiicadaho loo dareeri doono shacabka Soomaaliyeed konton sano kadib qof walba oo Soomaaliya xaq u yeelan doono in uu codkiisa dhiibo. Sidoo kale waxaa jira isqabqabsi siyaasadeed, haddaan si kale u dhigo isfahan waa siyaasadeed oo ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Runtii aan cusbeyn ayaa wax soo jiray muddo dambeeyay. Dhanka kale marka laga fiirsho waxaa jira nidaam iyo hanaan ay dowladda federaalka hadda ay jirto ay waday oo ay isbeddelo badan ay ku sameysay marka waxa weeye wax badanna waa dhiman yihiin la qabto u baahan marka sababtaas baa waxay keenaysaa in markaan iyada sidaa shaqoys hadda la taagan yahay dadku ku dhaqaaqi karaan dhanka ka toosan iyo ama ay u dhaqaaqi karaan dhanka ma aragtay xun in ma aragtay qalqal siyaasadeed uu dhaco oo de wixii hore loo soo qabtay ilaa hadda la burburiyo oo dib loo noqdo isgoyskaasan wuu dul taaganaha ama su-aashi koowaad bulsho badan oo soomaaliyeed gaar ahaan daayarta iksigoogana aadku u qurux badan yahay waxay inta badan maanka ku hayaan ama ay runtii ay isleeyihiin dalkiinii muddo dheer kadib wuxuu kasoo joogsaday dhibaatooyin badan daayartaasi waa kuwa u heelan inay waddankana qayb ka noqdaan xididiiladaasi ma ku muuqata adiga aad iyo aad xididiilo fiican iyo sasaan fiican ayaa jirta oo dowladnimo oo dee dadku waxaad ka dareemi kartaa oo runtii anigu aan jeclaystay waxa weeye sida markii ay dadku u dabaaldegayeen sanad guuradii lixdanaad ee kasoo wareegtay midnimadii waqooyi iyo koonfur iyo xilligii xornimada soomaalidu ay ka qaadatay gumaystaha waxaad arki kartaa waxa weeye sida dhalinyarada soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ay maaragta shucuurta iyo hididiilaha iyo jacaylka iyo ujeelanaanta dowladnimo ay ka muuqata marka waxa weeye waa xilli da'yartu ay haysato fursad ay qayb uga noqon karaan yogaleelidda ama dib yogaleelidda waxa la oran jiray dowladnimadii soomaaliyeed marka way jirtaa arrinkaas hididiilahaas wuu jirtaa wayna muuqataa waxaan u imanayaa maxamuud yuusuf xasan oo musharax ah dhowaana fadaladiisa la filayo maxamuud dabcan waxbaa kugu dhaliyey inaad musharax noqoto maxaad inooga sheegi karaysaa dhinaca taban ama dhinaca togan musharaxnimadaada waxay salka ku hayso bismillahi raxmaan raxiim faysal waa salaamayaa adiga iyo telefishinkaaga dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan runtii musharaxnimadaydu salka waxay ku haysaa higsi iyo rabitaan aniga iga yimid runtii waxaan aaminsanahay inaan maaragtay ka duwanahay
dad badan marka laga fiiriyo qorshahayga iyo aragtideeda siyaasadeed dalkeenii Soomaaliya waxa weeye isbedel badan baa ka socda. Waxaan aaminsanahay in ay maaragtay mar walba ay ku soo bataan dadka dhalinyarta ah oo maaragtay dalkana wax ka qaban kara aqoonna u leh. Marka waxaan is leeyahay haddii aad fursada hesho waad ku soo kordhin kartaa. Qodobka ugu muhiimsan oo igu dhaliyay inaan u tartamo maaragtay xildhibaan dowladda federaalka ah waa isbedelka siyaasadeed dalka ka dhacay. Waxaad ogtahay in doorasho qof iyo cod hadda ay dalka ka dhacayaan. Marka maadaama ay doorasho qof iyo cod ay dhacayso, aniga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxay fursad u helayaan inay soo sharaxaan, dadka u sheegaan waxa ay rabaan iyo hawsha ay qabanayaan. Fursadaasi waxay dadka u maaragtay siinaysaa in la doorto qof aqoon leh, karti leh, maaragtay dalkana wuxuu qaban kara. Marka sababahaas oo igu weyntahay doorashada qof iyo codka ah ayaa igu kalifay inaan soo sharaxo. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed runtii waxaan u maqalnaa deegaan doorasho wax la yidhaahdo oo qof walba uu gobol ama deegaan gooni uu kasoo gelaya federaalka marka la eegayo deegaan doorashadaadu meesha ay tahay iyo inaad iyada lafteeda marka hore kasoo bilowdo yani carcartaada niyadda ma ku haysaa? Waa sax weeye. Haddii ay doorashadu ku dhacayso nidaamka loo yaqaano one person one vote, waxay tegaysaa in qof walba uu deegaankiisii kasoo galo doorashada. Dabcan dowladda federaalka baarlamaankeedu wuxuu ansixiyey 13 ka hor daadejinta kuraasta oo macnaheedu yahay in kuraasta la geeyo degaamada awal meeshay ka ahayd in laga soo doorto maamul goboleedka meesha laga xukumo. Haatan waxaa loo daadejin doonaa 18 gobol magaalooyinkii laga xukumay. Marka anigu waxaan kasoo jeedaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, dabcan halkaasaan kasoo tartami doonaa. Waana fursad fiican in maaragtay in qofku intuu tartamo hadduu codka helana uu shaqada qabto, hadduu waayana dadka kale u hambalyay. Aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena tabaalaha adduunka ayaanu usii siqaynaa. Su-aashayda xigta su-aashan waxa weeye anuu mar kale mudane Xasan kusoo dhaweynaya. Mudane Xasan, waa maxay khilaafka inta badan aanu maqalno ee u dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda dhexe? Faisal, ismaandhaafka siyaasadeed, khilaafka sabkeeye ee ka dhex jira dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku waa mid aad u guda qodan oo u qoto dheer, runtiina daaran meelo badan oo kala duwan, amase Bursi ha ahaato ama ha ahaato khilaafka han siyaasadeed oo kale ha ahaado waxyaalo kale oo dee laisku haysto oo dee maaragtay isjijiidka dhanka qabiilka ha ahaato, dhanka gobolaysiga ha ahaato, waxyaalo badan buu ku salaysan yahay. Marka haddaynu ka fiirino hadda kan ugu dambeeya hadda ka jira hadda laisku haysta waxa weeye waa mid siyaasi wey, khilaaf siyaasi wey oo la xiriira matalaadda Muqdisho kale, tusaale kale waan kuleeyahaynu iman doonaa. Waxaa kaloo jira midda kale dee kale ah doorashado kale iyana dee waa laisku haystaa. Marka khilaafku wuxuu leeyahay wajiyo badan buu leeyahay, marka waa kala duwan yahay. Markaynu runtii aynu si gunti aynu u eegno maamul goboleedada waddanka ka jira, laba maamul goboleed ayaa inta badan marka laga hadlayo falcelinta dowladda ama eegista arrimaha dastuuriga ah, laba maamul goboleed ayaa inta badan falcelintooda inta badan ka timaada maamulka Puntland iyo maamulka Jubaland. Labadooda ma wax gooni oo ka dhexeeyo oo u wajahan federaalka ayaa jira, mise waxyaaba aynan ogeyn oo siyaasadaha isdiidan ah ayaa jira? Horta labada maamul Jubaland iyo Puntland dabcan gacansaar bay leeyihiin oo dee gacansaar iyo xiriir baa ka dhexeeya, xiriirkaasuna dee xisi xabtinimo oo dee dabcan waxaan qiyaasayaa in dee xiriirka noocaas oo kalena uu ka dhex jiro dowlad goboleedyada kale. Laakiin haddaan si u fiirisay dhanka Puntland oo kale, inta badan waxyaalaha miiska ay soo saartaa waxaa ka mid ah in mar walbaba arrinta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubaland ay miiska soo saarto mar walba. Sida kale haddaan u dhigo, Puntland mar walbaba waxa ay u xaqlisaayo dee ay garab taagan tahay Jubaland. Marka dabcan waxaa jira siyaasad guud oo ka dhexaysa labada gobol.
لكن طبعاً أنا جب أنا من سنين الجيران وحيك كوكبان أو دبت جونية كوكبان يختلف جونية أو يجا يكده حياة يدولة الفدرالية وده يجا كلية أي دهينا يا هذا أريد تكتسوال وكله المكان كمقدشو ما هكلية أرين وطالة بنتان وكله وأرين وطالة دولة قبلة دولة يدك مقدشة دكما ما هذا نسيكلا أوليكو سومالي أولا مركا ويجي تارين كاس ويجي isla qodobkaasi dhawaan wakiilada maamulka Puntland golaha baarlamaanka waan iraado ka dib arintii ka dhacday magaalada Muqdisho ee Matalada heer waxay gaareen in ay madaxweynaha hor dhigan in ay ka tashi wax liyaada la sameeyo oo Soomaaliya inteeda kale laga tashan arintaas iyo shacabka reer Puntland ay aad uga qeyliyeen heerka inta leeg inay gaadho Puntland oo garanayno يعني الدولة النمطة وحية كشطي بطلعنا ونقررنا شعب كدينيه شعب هذا الدولة جعل إن هيركا اللي سلقاره آيه كتشي أرنتي وقاده مدحوينه هنو مركز دموه وخونا واغمدان الدني إنو زكاقيب جيلين شركة مفودين وغسو حيا حاد سلاد عيب أيه بمعض إنت عليك عمو كلالك إنت عليك حاكيين كلات سلاد قلت مركز وروحان روائنا هوستا كحريقو مامل كتبنت لهم ندتكونا إنت بهنا الإيرا هذا وهو يدي فدرالك وحان السنة حي in Puntland soo shaqaysay wax badan oo de lagu yagleelay in dadka Soomaalida ay ciidda maanta ay tahay intii uu ku jiray taa oo ay Puntland waxay soo shaqaysay in dowladnimada hadda jirta ay wax badan hagaagaan wasuuna shirkii rabno Puntland kamida garoway halkaayo in Puntland wax badan bay qabatay روتينا أنا هو سيدا عن قبل واحد ويا إن واحد بدن أو بنتلان أكترسنا يسوع إن لا جرابه أو دي دولة فدرال كا يو بنتلان أكو ده هلان أو أي ماركتي أي ماركتي أي حليان تنقلوا أدلية هاي ماركتي وحي قادي هير دي ومدحوين الدنيا ويرا هذا كقريب قلي معي وشركة ماركتي بريل أو ضي إنه كان عو أنا كفر ما نحمر arintaasi waa arin aan isleeyahay arin qurxoon ma aha waxaana baaq ah u dirayaa maartay madaxweynaha dani iyo maamulkiisa inay shirka ka qayb galaan waxa ay qabaan oo tabashaana ay la hor fariistaan dawladda federaalka waa hagaag maxamuud baan u imanayaa mudane maxamuud adigu musharax baad tahay sadan noo sheegtay deegaanka boosaas wad ka soo jeeda maamulka Puntland runtii arimihiisa riyahan iyo howlaha la sadex socday kulay wad ka dhur aad badal socota boosaaso marka aad wax ka wadaa si gooni ah marar badan kacdoona ka dhacay magaalada boosaaso waa magaalo marso weyn ay ku taalo magaalo taariikhi ah kacdoonadaasi maxay horta maxay halkeen salka ku hayaan bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan isleeyahay kacdoonada magaalada boosaaso ka dhaca inta badan ay ku lug leeyihiin wacyiga dadweynaha oo isbedelay waxa laga yaabaa 10 sano ka hor dadka Soomaaliyeed inaysan siyaasadda aysan taqa kulahayn marka madama oo siyaasadii lagu soo batay dadka waxay ku badanayaan inay maalintii ay siyaasadda galaan xeelaha fududeynayaan waxa ka mid ah media iyo smartay oo technology-da oo maalintii fududeynaysa dadku inay la socdaan xiriirka marka wacyiga dadka oo kor u kacay iyo siyaasadii Soomaaliya oo aan maalintii sidii loogu talagalay u soconayn ayaa sababtay in dadku waxay rabaan aysan helin wajirta madama maamul meesha ka jiro shaqooyin fiican ay qabteen maamulka waajiraan waxyaabo laga gaabiyo waajira madama uu maamul yahay laakiin waxaan isleekeyn dadku waxay rabaan iyo maamulku waxay qaban karaan waxaan jeclahay inaan tiir ku darsado khilaafaadka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada ku soo noqo oo ay maaratay ka mid tahay Puntland madama aan ka soo jeedo runtii khilaafaadka waxaan u qaybinayaa laba qaybood qayb waa mid hadda taagan oo ay u weyntahay doorashooyinka iyo maqaamka Muqdisho qaybna waa mid soo jirtay ilaa xal maaratay sharci la helana jireysa marka hadii aan ka hormaro khilaafaadkan doorashooyinka runtii in doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacaan anigu waxaan ahay dadka aaminsan oo u ololaya in la codeeyo oo ay ka dhacdo doorasho cod ah laakiin marka doorasho Soomaaliya ka dhacayso saameyn badan ayaa dadku yeelanayaan waxaa saameyn ku yeelanaya dawladda federaalka maamulka goboleedada beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka marka waxa laga yaabaa in group kasta ay u jiidayaan dhinaca ay ugu rabaan inay maartay ay
ay wax ku helayaan maadaama oo maaragtay ay xilli doorasho lagu jirana waxa weeye guddiga iyo shaqooyinka doorashooyinku waxaan aaminsanahay inay ku soo aadeen xilli maaragtay doorasho oo campaign lagu jiro waxa fiicnaan lahayd in la sameeyo xilli ka horreysa si aan la isugu qabsan marka anigu waxaan ku talin lahaa meeshan doorashada dalka Soomaaliya in la meel dhexinta la dhigo maaragtay ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada shaqeeyaan guddiga doorashooyinka oo arrintan ka shaqeynaya anigu ma garanayo kuwa Soomaaliya laakiin caadi ahaanba guddigu waa inuu noqdaa independent oo maaragtay uusan dhinacna wax aglin marka waxaan is leeyahay haddii la helo marar badanna ikhtilaafka markii ugu horreeya maaha 40 sano baa meeshan ayaan nimaadnaa waxaa marka dhibaatadani salka ku haysaa waa sharciga dastuurka Soomaaliya ayaan dhammaystirayn haddii dastuurka la dhammaystiri lahaa markastoo la isqabsado qodobadaas ayaa maaragtay lagu kala bixi lahaa laakiin dastuurku waa weli waa dhiman yahay federaalismkana waa problem kale oo aan dadku aysan fahamsanayn waxaan kala qaybsanayn awoodda federaalka iyo awoodda maamul goboleedada marka cilada ugu weyn ee isqabqabsiga markasta soo noqonaya wuxuu salka ku hayaa dastuurka oo aan dhammaystirayn marka anigu waxaan ku talin lahaa in la dhammaystiro dastuurka si aan mar dambe la isu qaban markaana hawshan waa dhammaanaysaa marar badan horey dhacday xal waana loo helayaa waana si fiican insha allah dhammaanaysa waa hagaag waxaan ugudagelaynaa qodobka isaguna oranaya dhowaan guddiga doorashada madaxa bannaan ee hoggaamisay marwe Xali Miiray ayaa waxay sheegtay qaabka doorashada Soomaaliya loo geli karo iyadoo weliba codsatay in waqti dheer la siiyo arrintaasi waxaa sida fiinta uga qeyliyay guud ahaan maamul goboleedada gaar ahaan Jubaland iyo Puntland iyo xisbiyada mucaaradka oo dhan arrintaasi waxaa ku laran iyadana oo buuq kala keentay matalada magaalada Muqdisho oo 13 xubnood aqalka sare loogu daray labada marka la isu geeyo dad badan waxay leeyihiin dowladda federaalka waxay samaysay waxa loo yaqaano raadtirasho dhinacna waxay samaysay inay dowladdu magaalada maqaamkeeda sare u qaado dhinacna inay biirsato waqtiga arrintaasi ma ku muuqataa adiga waa ay muuqataa laba yoon kala qaadeynaa in waa maqaamka gobolka Banaadir maqaamka gobolka Banaadir ku daahimaayo maxaa yeelay media ku jiray aad baa looga hadlay maana ka warhaynaa laakiin waxaa muhiim ah in la soo qaato maqaamka gobolka Banaadir waxaa la sameeyey xilligii madaxweyne Sheikh Shariif laakiin ma hirgelin xilligii Xasan Sheikh ayuu hirgalay waxaana lagu saleeyey 18 gobol ee Soomaaliya oo mise 3 la siiyey halkaas waa 54 xubnood ayuu noqonayaa aqalka federaalka ee Soomaaliya marka in hadda la yiraahdo waa lagu daraayaa iyo waa la dhimaayaa waxa ka horreeya in sharci horta la fiiriyo 54 xildhibaan ee la dhisay aaway nihii gobolka Banaadir marka meesha wax ka khaldiman waxaan aaminsanahay waa markii la bedelay gobolladii oo lagu bedelay maamul goboleedada maamul goboleedadii maadaama loo bedelay waxay ahayd in la siiyo dhammaanada ay leeyihiin gobolka Banaadir waa laga saaray waxaan umaleynaya waa arrin siyaasadeed oo gobolkii Banaadir oo meesha ka maqan ayaa haddana waxa buuxa forumkii oo 54 marka arrintaas ma qabanayso waxaa loo baahan yahay in dib loo noqdo intaan waxba lagu darin anigu ayaan ka hadlayaa cidnama matalo intaan waxba lagu darin inta dib loo noqdo in la saxo oo la ogaado meeshay ku maqan yihiin xubnihii gobolka Banaadir markaa kadibna maaragtay haddii sharci loo furayo iyo haddii maaragtay koodi loo soo celinayaba in meesha laga bilaabo waxaana aaminsanahay in arrintan siyaasadeeyay oo maaragtay xilliga ku soo aaday waa xilli doorasho marka qodobkaas waxaa muhiim ah in dib loogu laabo sharciga oo la saxo qodobka labaad oo Xali Miiray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan EMB oo ah Electoral Management Body runtii laba qodob ayay maaragtay oo lay soo bandhigtay oo ah hiddisa doorashooyin waxaa la dhihi karaa haddii aanu si siyaasiyan u fiirino waa dibudhac maaragtay ama kursi xoogaa la farsameeyey marka taas way caddahay in ay rabto in la kordhiyo oo 13 bilood ama 9 bilood laakiin meesha waxaa soo galaysa in la kordhiyo yaa xaq u leh ma dowladda federaalka kaliya ayaa xaq u leh mise baarlamaanka iyo aqalka sare marka dhibaatadu meeshaas ka imaanaysa waxaad moodaa in aqalkii sare uu meesha ka maqan yahay baarlamaanku iyagu keligood
arintan maratay ay dawada ka riixayaan waxa jira qodob dastuurka ku jira oo ah qodobka 72 inuu yahay maleenaya wuxuu sheegayaa in arrimaha doorashooyinka ay maratay ay hoos imaanayaan baarlamaanka oo kaliya haddana dhinaca kalena waxay ku andacoonayaan in wax kasta oo la keenayo baarlamaanka in labada aqal ay ka wada hadlaan oo ay heshiis ku noqdaan marka si loo helo maaragtay xal si loo helo anigu waxaan aaminsanahay haddii shaqooyinka inoo haray oo aan hadda ayaan dhowdna waa ka hadlay oo ah maaragtay in dadka la tiriyo iyo in maaragtay maxaa la yidhaahdaa xisbiyada la rejiskareeyo hawshaasoo dhan hadday waqti u baahan tahay in inta la isla garto waqtigaa lagu daro iyadoo loo marayo sharciga marka arrimaha doorashooyinka waxaan isleeyahay anigu waqti way u baahan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay in nidaam fiican oo sharciyeysan oo hufan in loo maro dalka soomaaliya waan ognahay 30 sano doorasho kama dhicin system iyo data ma haysano ma diyaarsana oo horay doorasho uma dhicin marka wax kasta maadaama ay bilow yihiin dabcan waqti baan u baahannahay laakiin waa su-aal la isweydiin karaa waay loo soo daahiyo hadda maaragtay loogu aadiyey ma waqti waa la korsanaya laakiin anigu waxaan ahay ra'yiga si gaar ayaan u cabirayaa cidnana ma matalo waxaan leeyahay haddii aynaan ka fursanayn waqtigana waa in la kordhiyaa laakiin marka waqtiga la kordhinayo waa in la helaa dhammaan dadka stakeholderska oo siyaasiyiinta maamul goboleedada xisbiyada iyo dowladda federaalka ah malihi madaxa la sameeyo baarlamaan baynu leenahay hawsha baarlamaanka wadaya laakiin si wax loo fududeeyo doorashadu markay ka dhaceyso gobolka maxaa la yihahdaa hiiraan ama gobolka bay dowladdu waxa laga yaa inaysan joogin dowladda federaalka oo dowladda markaan maamul goboleedada ay ka shaqeynaya marka si wadashaqeyntu ay u fududaato dalka maaragtay doorasha uga dhacdo waxaan u baahannahay in dadka la isu soo dhaweeyo maamul goboleedada ay dowladduna isu soo dhawaadaan doorashaduna ay dhacdo waxaan rajaynayaa inay doorashadu dhaceyso la isu soo dhawaan waxaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku sii saqaynaa itabaalaha adduunka ayad kala socoteen iro t v mudan xasan baan u imanaya xasan qodobkan ayaanu soo gebagabeynaynaa marwo xalimi yaray waxay ku andacootay in loo baahan yahay dhaqaale aad u fara badan 90 million lacag gaadhaysa ayay ka hadashay waxay ka hadashay inay jiraan waxyaabo badan oo dabraya in hadda yani diyaar la yahay ma kuu muuqataa adiga arrimaha dhaqaalahaas marka la eego waqtiga yaree la haysto doorashada xilliga la cayimay inaysan suurtagal ahayn ma kuu muuqataa arrintan horta way ii muuqataa in caqabado ay jiraan laakiin sida xalimi yaray ay sheegtayba waa laga gudbi karaa haddii laga gudbo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira haddii siyaasiyiintu ay soo heshiiso wax badan baa laga gudbi karaa arrinta kaloo jirta waxa weeye sharciga xisbiyada ee hadda baarlamaanka hor yaalla haddii isagana la ansixiyo waxyaala badan buu fududeynayaa marka dhanka dhaqaalaha xalmi yaray dhowr jeer baa la weydiiyey caqabad midig ku tahay baa la yidhi mayay tiri oo waxay tiri nuguma aha waxawey marka halkaa waxaa muuqata in ay suurtagal tahay waqtiga hadda ay qabsadeen guddiga madaxa banaan ee doorashooyinku inay ku qaban karaan doorasho in lagu qaban karo waxaana anugu aan isleeyahay labada option ama labada qaab ay guddigu uu sheegay oo ah midna midka matrix loo yaqaano oo dee macnaheedu tahay computer systemka oo dadka laga qaadayo maaragtay faraha iyo indhaha iyo laga qaadayo qaabkaas xoogaa inay uu lacag badan yahay waqti dheerana u baahan yahay laakiin waxaa jira mid ka jaban oo ka raqiisan ayna fududdahay oo isagana lagu qaban karo march 12-keeda 2020-ka oo ka raqiisan oo dee ka qarashyar kaasuna laakiin wuxuu wataa dhibkiisoo qorshahaasi waxaa la yidhahdaa waa qorshaha diiwaangelinta maalinta codka uu dhacayo maalinta oo doorashada u dhacayso taa marka waxa weeye waa arrinta dowlad goboleedyadu ay ka soo horjeedaan oo ay dee dabcan ay shaki weyn ka muujinayaan in dowladdu marka ay ku shuban karto maadaama ciday rabto qof walba ay register garayn karto markaa la diiwaan gelin karo markaasi maaragtay ay halkaas cilada ay ka imaan karto haddii aan wax yar ka iraahdo arrinta maqaanka muqdisho horta waxaan rabaa dadka soomaalida inaan u sheego maqaamka magaalo madaxda waa arrin dastuuriya wey dastuurka cutubkiisa koowaad qodobkiisa 9aad ayaa wuxuu sheegayaa in magaalada muqdisho ay maqaam yeelato ama matalaad ay yeelato
وارون وارنتان أفري طمان كواحد مسلي جي خدم كتدباتن إيوه إلا بوديجا إيوه إن ستيت طمان كقبل لو قيبي مصدق ويساء كهلين لكن قبل كبنادر إيوه مقال ما لحد مقدشو واكل الله بوي أرن كنا واحد ويا وأرن لا يعني أها سياسة أها واحد إن حسوسنا يا واحد ويا صدق دي معمول إسكندر بيسي يا هوري من والبابا واحد إسكت كسكت حلو شنو جي سدي أرنت سياسي جاي مقال مقام كان مقد الشلو حلينها واحد أرن آد وارد بيه هذا تصالة يا أبر بندقة عن سوقاته ودن كأين شنو Brexit كوكله واحد على واحد ويا إن هاي فكر يا أرن الربي إن سياسي تقارقود إذا قاتشيا ويسميان لكن نعوينه طبعا مركب واحد ويا إذا قاتشيا وهذا جد ديفيد كامرون ويكوات كايت وواحد ويا في أنا بنان كان كهاي تريد فريس ماي باتميد ويكوات كاتي نك هاد الشوغا ما ركتي بورس يا يميت ولا قاتشي وهذا ركتي واحد واحد وسمي أنا طبعا عليه هذا واحد كودا وحمك أيهين أرن أدق أو سياسية وحي أبا هانت هاي فريد نبس سياسة دي أبا هانت مالك أرن وحان كو أمانا يا وعيالها أن كو أمانا يا مسوين فرماجة وحي تحي يعني جيسن نمدا أقاتي أي أه إن أو دقنقليو أما فوليو أرن تم مقام كبغدشو تاسي مالك وحوية أصلي وحي تقول سياسة دي أتاتا تنكفي رسيد تنك كلانا وحي قولو تاي كان صدق المليان يكبر أنا أيد كان مقالة مدرشو. مرك هدان مرك أنك أسرة لا صوفيرية أنك مقام كسياسة اللي حريرت قبل جدا. بعد بعشرة. ورنت هدا يتأمل شغني أو وين الدنيا إيو دولة قبل جدا قاركو أي ليهم حا دي أرنتان واقلدن تاني. وحوي ولا وحوي أرنتان إن حاية تورشر بالغ حد. تورشر بالغ حلي. سكسي يا ملور ربي إن ما ركت الله وحيو. لكن وواحد دستورية oo cutubka koobaad qodobka 9 ee dastuurku ay tahay in magaalo madaxda ay yeelato maqaam siyaasadeed marka runtii anigu arintaas aan arkay inay tahay guul siyaasadeed oo soo hoyeeyay farmaajo at the same time soo hoyeeyay dadka magaalada xamar jooga waxa kale oo farsamo ah oo kale oo siyaasiina waxa loo baahan yahay in siyaasiyintu iyaga ay ka tashadaan oo ay maaragtay ay xal u keenaan ee kaanu isma dhahay maart arinkani waa arin maaragtay een asaan soo gabagabeyno qodobkaas een waxa jira سياسي بدن أو حسبين معارضة كوب بدن أو أنت بدن كوجو دين أيوة إنه دجال سكية دبلوغون نكون أيوة أرنت عن درت سياسي تسمان لوركرين إنه هي مرة كارس كين ترى ينلفت هذا حقوق ذا صد أحد مليون خوف مجال هذا متشكل إنه مرت أرنت كتا وحي تاعي أنت بدن تود أو حاجة إن نوكا سياسي تا شكت قاركود أي برول باب الربين إن مقام قد شيء هالشو marka markii maqaamkii muqdisho ay heshay waxa weeye inay dadan dhanka kale isku rogaan oo yiraahdaan maartii ma aha kan nooc aan oo kale ma ahayn waa nooc kale xogaa waa ayaan darawey mid kale oo jirta waxa weeye dadka Soomaalida ah waa dibku soo daashay in waxa weeye arintan hajabaada dagaalka waxaan waxa macnaheedu ma aha dadka Soomaalida ah ee hadda jirta ay adiyaa u yihiin ma dadku waxa maanta ee dadka Soomaalida ah waxa ay rajka qabaan in Soomaaliya dib u soo laabato marka qof dhag u dhigaya nimanka siyaasiinta ah ee muhaayeeyta iyagu dadantooda gaarka eegaya horta cid dhag u dhigaysa ma jirtaa Soomaalidu way ka gudbeen laakiin iyadoo arinku saa u yahay yaa waxaan yaani leeyahay ma aha waxyaalo badan u baahan in la saxayaa jira ee oo anigu labada dhinac waxaan leeyahay dawladana waa leeyahay ee dhanka kale waa leeyahay waxaan waa arin siyaasad ku saleysan weey labada dhinacba inay isaga yimaadaan oo ay xaliyaan walaale arintu aad bay muhiim u tahay arinta aan rabo inaan in yar dul istaago waxay tahay arinta doorashada oo dhanka mid ama aragtay ee muhaayeeyto waqtiga horta waqtiga ee doorashada waxa weeye hadda ku darsashada horta la sheegay 13 bilood weey horta doorasho waxay ahayd inay dhacdo 7 February bay ahayd inay dhacdo hadda dib u fiirisidna een midan muhaayeeyta ay Halima yare ay leedahay een waxa weeye waa mid noo fudo noo qorashay wax badan isma dheera waa 22 March aniga waxa weeye waa bil iyo wax la mid ah dadku waxa rawaa Soomaalida inay xasuusiyo een horta waxaan leeyahay systemka ayaa wuxuu ka jiraa dambalo ka jiraa ama wax leeyahay loophole afka qalaad waxa la yiraahdaa
أرني كاسنا من حوين الشيخ شريف وتم هل ويتأولها هدي أنقو أنكو درسني ومن حوين حاس الشيخ كو درسني وحشا ملسك وضيع أروع أرى الله وحوهي سيستم كي أيا دلدلول كتشيرا شرعيقا دور شوينكا شرعيقا ماركتي قدقا ماذا حبنا شرعي وحو شيئا إن هدي دور شعي قبان ويا أي لحبلو تكو درسن كران مركا هدا وحا حليما يري أي تريصدع يطبان بلو حانا لسيو وانقو خبان كرنا وحا خيرو شرعي ماه وحا شرعي كسور شيدا ماه ووح بارة شرعي ديقا يوي marka waxaan leeyahay waxa weeye in nimanka siyaasiinta ay ku go'dinayaa idahay dibba dhacaya aw waxaan qabaa in ay ka waantooba arintaas oo hadii ay cabasho qabaan sida hadaba ay sameeyeen oo dad badan ay sameeyeen in ay cabashadooda ay yimaadaan oo halka soo fariistaan magarato oo aysan ma aragtay aysan la xiriirin ma aragtay wax qabyaalad iyo dib u dhac ay ku saleysan waaga gabagabadii barnaamijkeena tabaalaha duug ayaan soo gaarnay een su'aashayna ugu dambeysa een doonin inaan gorfeyno waxa weeyaan een dalka jaarka inuu hayo Ethiopia een colaado ayaa ka aloosan ee colaadaha soo inta badan lagu riixo qaab siyaasadeed iyo qaab qoomiyadeed isdiidan een maxamuud ayaa ku soo dhaweynaya sidee u aragtaa arrimaha halka ka aloosan ee saameynta dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasadeed ee geeska Afrika guud ahaan ama Soomaaliya ku yeelan karo soo Assalaamu alaykum runtii dalka Andaliska inuu hayo Ethiopia wax ka dhacay isbeddel hadan idin boqon qono isbeddel baa xidhay siyaasadeed oo waliba lagu bedelay mutaqaana social media iyo hadal waxaad ogtihiin ninka hadda prime minister ka Abiy oo nin dhalinyaro ah oo runtii waxyaabo badan ku dhiriiray oo aan East Africa waa hore ka jiray jirin sidii Eritrea iyo iyo meel badan marka halkaas markay taagan tahay East Africa waa wadan soo koraya oo developing country marka wadamada soo koraya inta badan lagu ma qiyaasi karo siyaasadeedu aga badan kuma tahay ani time box bedeli kara wadamadan horumaray waxaan ku aragnay saddex waxyaabood hadii aan la isla helin ani time box kaas ka bedeli kara dhaqaalaha siyaasada iyo culture marka East Africa waa wadan developing country oo soo koraya ani time box ka bedeli kara marka lama saadaalin karo oo lama dhigi karo waxa laga yaabaa inay meesha ay burburto ama waxa laga yaabaa inay wax hagaagaan laakiin anagu maadaama aan dirsan nahay dad Soomaaliyeed nahay waxaan jecel lahayn Ethiopia inay nabad ahaato inay hormarto in maartay in dhex maraan maartay wada shaqeyn iyo walaaltinimo marka saddex waxyaabood aan ku sheegay siyaasada hadii dalku ay siyaasadu ay maala stable noqon karto sustainable producer noqon siyaasadu sallah hadii ay noqon dhaqaalaha ma koray hayeli markii siyaasadu ay degan tahay doorashooyin dhacaan dadku isbedelaan dadkaas isbedelkaas wuxuu sameeyaa dhaqaalaha madaxweynaha iimaanaya wuxuu ku fiican yahay military mid kale iimaanaya wuxuu ku fiican yahay dhanka dhaqaalaha mid kale iimaanaya wuxuu ku fiican yahay maalinta wadooyinkii waxa ka soo baxay marka in dhaqaale dhasho dadku markii dhaqaale helaana ma noqonayaan dad finance oo dagaalamaya marka wadamada East Africa dhibaatooyinka ugu badan waxa weeye dadkii ma haystaan waxay ilaashadaan hadii qof uusan dhaqaale ahaan gurigiisa iyo shaqadiisa iyo nabadiisa uu sahaysan anytime baa waxa isticmaali kara qof siyaasi ah dadana isbeddel degdeg ayaa dhici kara marka waxa uu waxyaabaha mar walba wadamada East Africa ama Africa oo dhan bay maartay dagaalkii jihada kula jiraan inay ka soo baxaan maart kornimada ay ku jiraan oo ay noqdaan wadamo qaangaar marka anigu waxaan rajaynayaa Ethiopia inay maartay ay hagaagto oo ay nabad noqoto laakiin qallaas adag ayaa ka jira Hassan maxaad ku daraysaa arrintaasi een waxa la horta waxa weeye een Ethiopia ee waxa ka jira deegaan qalqalaas ka jira een sida madaxweynaha Arab raisul wasaaraha een Ethiopia uu sheegayna waxa weeye waa arin ku saleysan muamarad ku saleysan oo dabcan wuxuu isla xiriiriyay arintii generalka lagu dilay iyo arintii markii caalami saarkiisi ee bombada iyo qaraxa een dadkii soo abaabulay iyo waxa uu ku sidkay arinta hadda dhacday ee lagu dilay fanaankii ee maxayto horjoogaha ka ahaa kacdoonkii asaga uu ku yimid marka wuxuu leeyahay waxa weeye waa arin ku saleysan muamarad oo deen la rabo in lagu majaxaabiyo Ethiopia waa ogtahay oo dad badan baa ku dhintay dad badan baa u xiran oo deen ninkii kacdoonka qaybta ka ahaa Jawaad Maxamed baa u xiran waxa la sheegayaa in maaragtay
يعني دول كان كله واحد الشيء يا إن ده كي أسوي كده شو جيو ده ميدي هيس يهولي منشرة إن لقطي لكن صدق وقتها إني كان ونمن ما أردت بد أمريكان كا كله ما أردت أي أوروباهم كله ونن ما أردت دولة إثيوبيا أي كبر قيسو and مركب وحوي ده كا إثيوبيا وين كلا قيسي ده أول واحد شري وحوي ده كسور شري قبيل كا حاردة iyo qoomiyada harada iyo tigreego awalba way ka soo horjeedeen nidaamkan hadda abi uu hoggaaminayo ee hadda waxa dhacday marka in qoloyinka hadda urumada uu ka soo jeedo ee is wasaaraha ay ku kala qaybsameen oo qayb ay taageersan tahay asaga qaybna ay taageersan tahay ee nik hadda xiran Jawaar xiran Maxamed ee marka taas baa waxa ay dhalin karta qulqul siyaasadeed ee soo wajaha gobolka ee anagana dadno uma jirto ee Soomaali ahaan hadaan nahay dadno uma jirto de in gobolka ka dhaco ma aragtay in qasab siyaasadeed uu galo dadno uma jirto laakiin waa arin qatarteeda leh oo ay dadka arimahan faaqida iyo adduunkuba ay isha ku hayaan gabagabadii barnaamijkeena Maxamuud Yuusuf Xasan sadoshaatu musharax baa tahay baaqa aad u jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa gobolka aad ka soo jeedid iyo Soomaali weynba muxuu yahay ما قاعد ترايو والنبض إن الهرو يدور شو دقينا إنه كده عدو هل قدر يعني ربعنا دي يقول نقدر دور شو ينكا دور شو ينكا سيد حسن شيقي إن دتك عضيان أفكس تيا أوبهن نجا أوبهن لكن أنت ماشى كم قن وحوي محكمة تستوريا ما بجتوا حدان محكمة تستوريا ترين أول لجارو مدحوينها وقت يسين ولا ما عدو طبعا ما كان الله كلام ديو yaa matqaana la xisaabtamay gudiga doorashooyinka gudiga doorashooyinka haday wax khaldan waa ogtiin cidda kaliya oo ka sareysa waa maxkamadda dastuuriga hadii lagu shurto cidda kaliya ee maartay kala diri karta waa ogtiin dadka badan ee Afrika waxa way doorashadii dib loo celiyay oo maxkamadda dastuuriga waxa waxa kama jiraan marka taa laftigeeda siyaasinta Soomaaliyeed waa inay maartay ay ku fojignaadaan oo ay la socdaan marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa Soomaaliya Soomaali wale inaga dhandada walaalaynahay yaan la isku fogaan meel fulama kala gaaray siyaasiinta maanta ishaysa barina weheshinayaan hadii la gorgortamayna waa in loo gorgortamo si Soomaalinimo ah wadaninimo ah isagoo qof walba uu soo diyaariyay meesh ugu wanaagsan oo uu maalintii heshiiskan iyo gorgortan keenin karo hadii tusaale aan siinaya haddii gorgortan sameeyneysid oo aad tii na guri iibsato ee gorgortankaaga meesh ugu dambeeya kasoo qaasi because ninka amarta isma arkaysan laakiin long term relationship waxa hadda sameeyayso maamul goboladada iyo Soomaaliya amal ka dhaxay waa inaad u ururtaa sidii waxaad nawliin ka tagin marka dadka Soomaaliyeed ma kala tageyno doorashooyinkana waa hawl mar walba iman doonaan waa in la helo aqal aan u gudbuno wax kasta oo caqabada oo yimaada oo Soomaalinimo waan mahadsantay Hassan maxaad ku soo gunaanadaysaa waxa ku soo gunaanadaya waxa weeye oo dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago waxay tahay walaalayaal waxa jira samsaan nabadeed aya muuqata in wax badan ba isbedelay wax badanna waa dhimay anoo marka waxaan oran lahaa waxa weeye inu taageerno in dalku uu dib u soo kabo inu taageerno dadka siyaasiinta ah ee raba inay isbedelka keenaan sida Maxamuud Saciib Maxamuud uu sheegay waa run siyaasiintu iyaga dantooda ayay wataan laakiin wax baaba ayaa oo dhulka yaala waxa weeye waa shacabka Soomaaliyeed waa dadweynaha Soomaaliyeed weeye aw marku waxaan kula talinaa waxa weeye in dadku ay taageeraan nabad koow labo ay qayb ka noqdaan dawladdu la sheegay shacabka qayb ka in ay dawladdu ay qayb ka noqoto in ay la shaqeeyaan dawladda oo kan tuuga ah iyo kan ma aragtay argagixisada iyo kan daalimka ah ee dawladda kala u shaqeynaya in ay ka soo horjeestaan oo ay kala shaqeeyaan dawladda inay dadkaaga cambira lagu qabto ayaan soo jeedinayaa waa maasantay adbaal ma santiin inta ayaynu ku soo afmeelina barnaamijkeena tabaalaha adduunka aynu maanta ka hadlayno qodobno ugu hadarna isgooyska siyaasadda Soomaaliya barnaamijka waxaa maanta martii ugu ahaa Xasan Yuusuf Waal oo ah Cabdi Baare madax bannaan sidoo kale Maxamuud Yuusuf Xasan oo ah musharax oo ordaya ama dhawaan la filay inuu ordo dawladda xilibaan dawladda federaalka Soomaaliya barnaamijka waxaa qaada dhigay aniga soo Gabrooni xagga farsamada engineer Muude inta aan barnaamijka bilaabanta ku kulmi doono waxaan iskaga tagaynaa يا مال الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته